guddiga isku xilqaamay dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo oo maalmihii ugu dambeeyay siyaabo kala duwan ula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa maanta kormeer iyo xogwareysi waxa ay ku tageen iskuulada ku yaala Gaalkacyo, kuwaas oo ay kula kulmeen maamulka iyo ardayda iskuulada Gaalkacyo, kalana hadlay ahmiyadda dhismaha wadadaasi iyo cidda ka faa'iideysan doonta mustaqbalka dhow. Ardayda ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday sida ay u dareenayaan dhismaha wadadaasi oo baalfur u noqon doonta rajo badan oo muddo ay ku taamayeen shacabka reer Galmudug, iyadoona qorshuhu yahay in la bilaabo hawshan guddigu ay u istaageen. Guddiga gob ayaa sheegay in dhismaha wadadaasi aan loo kala hari doonin, iyagoo ardayda ugu baaqay in lacagaha bareega iskuulada ay uga qayb qaataan wadadaasi. Professor Abdul Qadir Maxamed Shirwac oo gudoomiye u ah guddiga gob ayaa sheegay in si isku mid ah looga wada qayb qaadan doono qaaran ururinta wadadaasi. Haddaanan u daynaynin bukaanka jiifo isbitaalka Feleebuu ku socdo oo aan leeyahay cidda cuntada u keenaysa maalin qadadeed iga qaad oo aan maxbuuska ku jira gaar shiraha aan ka rabo wadada wuxuu ku taageeri lahaa arday harkaan arsanaya macalin aqoontiisana ku socoto inaan laba doolar hal doolar iyo laba doolar idhaahdo isii waa ka maskaxdeedu way diidaysaa. Adinkaan idiin deynaya waxaad u qoondayn lahaydeen wadada dhismaysa ilaa Hobyo soconaysa waqtiga dheer go'aankeeda gaara una soo gudbiya guddiga ardada si ay maamulka ugu gudbiyaan. Haddaad dhalinyaro xogaa sidoo kale da ahaan lahayd xamar baa waxaa jiray nin jawaan wato oo guryaha ku wareega dhalayaa qabo yiraahda ciddii dhala haysato ka dhamaysata kookole iyo faanto ayuu ka iibsanayay. Maanta waxaan taaganahay dhalayaa qabooy shilinyaa qabooy wey. Cumar Salaad cilmi oo isnaha guddiga ka tirsan ayaa ka xog waramay hiigsigooda. Hobyo wadada inaan geynaan runaadaaleed hiigsiga iyaga koowaad ragacaa halka maqasheen dowladda hiigsigeeduma maqashin wax la yidhahdo hiigsiga dowladda dhexe federaalka qolo walba hiigsi bay leedahay meel ay rabteen ay gaadhiso oo fadhigeenta ka kacdo waa qabsato annaga Hobyaan noo hiigsiyo wadadada la dhisayaa qof kasta oo reer Galmudug ah ama dibad ama gudaha joogo hadduu iskool ku jiro iyo hadduu mataqaana oday dhacay yahay iyo hadduu habar aslaan dhacday tahay iyo hadduu baadiyo joogo kulli waxaa laga rabaa inuu guddiga kan uu ka noqdo xubin ka noqdo uu ka tirsanaado guddigaas. Guddiga magaciisa waxa la gob Maxamed Siciid Soomaali TV-ga caalamiga ah Universal Gaalkacyo.